warahmatullaahi wabarakaatu. Fariitatan ama qodobkan shaqadatani waxa iska leh haweeney kasta oo xaalad iyo xaajo kale ilaahay ama doonaysa inuu ilaahay farajada kale oo u furo khayreed. Markuu ilaahay u furay farajo kala duwan oo khayreed inuu ilaahay u siyaadiyo haweeneyda doonaysa in ilaahay u hagaajiyo nolosheeda adduunye iyo teeda aakhiro. Doonaysa ama rabtaa in ilaahay u hagaajiyo faraceeda iyo asalkeeda adduunyadeeda iyo aakhiradeeda ilaahay u xafido. Haweenka ayaa iska leh fariintatan ama shaqadatan, laakiin shardi waxaa ah inaada u isticmaalin wuxuu ilaahay raalli ka ahayn ama ilaahay sharcigiisa khilaafsan. Inaada u isticmaalin baa shardi ah. Haddaad ilaahay danka leedahay, cid kale sii mari maysid. Maanta madaxweynaha ama qofka mas-uulka aad doonaysid inaad dan ka soo fushatid waxaad sii maraysaa dadka kale ee ka sokeeya xafiisyada kale ee laga codsanayo xafiiska kore si gaaritaanka la gaari lahaa. Ama ilaahay tabaaraka wa tacaala, cid aad u maraysid iyo albaab kale aad u garaacaysid iyo xafiis kale oo lagaa ballanqaadayo in arrintaada la gaarsiinayo ma jirto, ilaahay toos albaabadiisa way kugu furan yihiin. Isagaa ku yidhi udcuunii astajib lakum, isagaa rabbi noo ballanqaaday inuu naga ajiibaya isagu, laakiin wuxuu yidhi ilaahay ibarya, waxay weydiista wayna ka ajiibaya. Waa ballanqaad. Ballanqaadkaas markaa wuxuu u baahan yahay dadaal iyo muhiimad. Maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa dan haddaad ilaahay ka leedahay dhib ku haysto, wax kale aad ka walwalaysid, ama waqtiga aad joogtay dhib kuma hayste, mustaqbalkaad u cabsanaysaa wlaadaada iyo naftaada iyo dadkaada iyo qoyskaada. Insha allahu tacaala khayrka ilaahay waa ballaaraya, naxariistiisuna shay walba ayay waasic noqotay. Haddii fursad aad ku heli kartid guri ay suurtagal tahay dushiisa in la fuulo, yacni waagi hore dadkii deegaanka ay kasoo jeedeen Soomaaliya, tuulooyinkii magaalooyinkii, dee guryuhu iska gaagaabnaayeen oo korkooda in la gaaro waa fududayd, ama barxad bay lahaayeen. Barxaddaasi ayaa la iska fariisan jiray. Caalamkan kale ee aan Soomaaliya ahayn markii lasoo gaaray ama la yimidna, dadkii waa isbedeleen noloshii ay markaasi galeen daraaddeed. Guryo iswada saaran oo maaragtay laga yaabo inaad hawo iyo meel bannaan aad fariisid inaad helinba, laakiin haddaad fursad u heshid ama fursad u heli kartid guriga dhaladiisa inaad fuushid, halkaas ilaahay dantaada u sheegatid, kadibna intaad madaxaada kor u fiirisid samada, niyadana soo xaasilisid, yaqiin iyo iimaanna halka soo dhigatid, isla ilbiriqsigaas inuu dantaada ilaahay kuu fuliyanaya aaminted, tawakulka iyo yaqiintu waa muhiim. Laba ragacadoodna meeshaa ku tukatid adoo sidaas samada u fiirinaya, waxaa rabti ku ducayso dantaada ilaahay weydiiso, ilaahay waa kaa ajiibayaa kuna hoojin mayo. Yacni haddii aan la kuurayaano gacmahaada soo noqon mayaan ayagoo sifir saafar oo yacni ebera. Maxaynu nidhi niyeyso inaahay faraj degdega ku siiyo, kadib weysayso tahaara qaado. Hadday suurtagal kuu tahay gurigaada dhaladiisa fuud ama barxaddiisa ama bannaankiisa, labadaas hadba siday suurtagal ku ah, kadibna laba ragacadood oo naftaadaad u sheekeynayn, laakiin weynida ilaahay niyadaada intaad soo gelisid allahaad hortaagan tahayna aad ogaatid weynida iyo qadarku naga mudan yahay, niyadaada wax kale aada gelin oo adduunye iyo ka sheekeyso wax kale ah, naftaada aad ugu sheekeyn labadaa ragacadood, tukatid qac ka siisid sidaas samada u fiiri. Weynidan iyo koonkan intuu leegyahay fiiri, alla iyo koonkan taagay ma dantaada inuu taago kusii kari waayaya maya. Albaabka ilaahay si fiican u garaac, weli si fiican umaadna garaacine insha allah. Kadib labadaa ragacad tukatay saa samada u fiirisay, ilaahay bari waxaa rabtina u sheego dareenkaada qalbigaada, soo haddana og waxaa intaadan u sheegin, laakiin arrinkaani addoonnimada ay xaqiijinaysaa ku dadaal. Addoon ilaahay jecel oo ducadiisa jecel inaad tahay ayaa muuqanaysa, shaytaanna waa hungoobaya. Markastood ilaahay baryaysid, ilaahay u dhowaanaysid, cibaadadii wanaagga samaynaysid, shaydaan wuu kaa ilmaynayaa, baroor buuna samaynayaa, wuuna kaa quusanayaa. Laakiin markastoo macaasida iyo farxaddaas ku dhisan waxaan sharciga waafaqsanayn, dee shaytaan waa kugu farxayaa meelu shaydaan ka farxayna, waa adagtahay dhibaatada ka jirta. Ilaahay waa kaa ajiibiya ducadaada, ilaahayna ku hoojin mayo kuna lagu imaysid insha allah. Qodobkaas ayaan rabay inaan xasuusiyo walaalaha, gaar ahaan
دمرك أما حوانك. جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.